in la sameeyo kala xadeynta degmooyinka iyo gobolada dalka. Waa in amniga dalka la sil ilaalin sidii ciddii ka hor timaadana tallaabo sharciya looga qaadi lahaa. Waa in qaab dhismeedka ciidamada la waafajiyaa qodobka 123 iyo 124 ee dastuurka qaranka. In dadka soo galootiga ah loo sameeyo dhul cayiman oo ay degaan iyo waraaqo deegaameysi ama aqoonsigooga ah. Soo jeedinta guddiga arrimaha bulshada caafimaadka. In qashinka cisbitaalada loo sameeyo meel gooni ah si loo ilaaliyo fayadhowrka iyo badqabka goobaha caafimaadka. Laba, in guddiga mihnalayaasha caafimaadka baaritaan ku sameeyaan dhakhaatiirta ajanabiga ah. Saddex, in cisbitaalada dhimirka ee dalka loo sameeyo meel u gaar ah oo ka baxsan cisbitaalada. Afar, in la helo qalabkii lagu baadhayay dawada iyo cuntooyinka dalka. Biyaha, in biyaha qulqulaya si markaana ayna badda u gelin loo sameeyo qorshe biyo xidheen. Laba, in magaalooyinka dalka loo helo biyo nadiif ah. Saddex, in warshadda hargaha ee Laasgeel oo ay dadku ku cabanayaan sunta ka daadata ee biyuhuna tagayaan deegaanka. Wasaaradda deegaanku waa inay samaysaa seerayaal la xidhi jiray xilli barwaaqeedka si looga faa'iidaysto xilliga abaaraha. In wasaaradda deegaanku ay samayso kala xadayn dhulka daaqsimeedka iyo dhulbeereedka iyadoo kaashanaya wasaaradda xanaanada xoolaha. Warfaysiisaa isla markaana kicisaa idaacaddii weyneed ee dalka iyo dibadda laga dhagaysan jiray. Wasaaradda warfaafintu waa inay samaysaa barnaamij tayeysan oo la xidhiidha diinta, dhaqanka iyo waddaninimada. Waxbarashada, in la sameeyo qorshe ardayda ka baxda dugsiyada dhexe lagu jiheeyo sida dugsiyada farsamada gacanta, beeraha, xoolaha iyo culuunta badda. Laba, in jaamacadaha dalka qayb ay ka bixiyaan lagu saleeyo qaybaha ay bixiyaan baahida dalka, wixii ay ardaydu baranayaanna isla markaana lagu hirgeliyo shaqada iyo shaqaalaha. Waxa ay guddigu ku tala bixinaysaa in shaqada muwaadin qaban karo aan laga shaqaalaysiin karin qof ajanabi ah, sida hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga ah iyo kuwa gaarkaba ah. Laba, in la ilaaliyo dadka shaqaalaha ah ee dibadda ka imanaya tayadooda iyo caafimaadkooda marka ay waddanka soo galayaan. Soo jeedinta guddiga dhaqaalaha waa in si suuq loo helo xoolaha nool ee dalka meel kasta si dhaqaalaha dalku u kobco. Laba, waa in la xoojiyaa wax soo saarka dalka sida beeraha, xoolaha, kalluumaysiga, isla markaana isku filnaansho loo gaaro. Waa in la dhiirigeliyaa maalgashiga guud ee dalka. Waa in la helaa tamar jaban oo si warshadaha yaryar wax soo saarkoodu loogu dhiirigeliyo. Waa in qaadka iyo mukhaadaraadka musuqmaasuqa si kasta loola dagaalami karo loona dagaalamo si dhaqaalaha dalku u badbaado. In dib u eegis lagu sameeyo cashuurta dekedaha laga qaado si aynu ula jaan qaadno ama ula tartanno dekedaha jaarka ah. In la iswaafajiyo shuruucda hay-adaha la dagaalanka musuqmaasuqa iyo maamul wanaagga iyo hantidhowrka guud ee qaranka. Soo jeedinta guddiga siyaasadda iyo arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah. In la xoojiyo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka guud ahaan. Laba, in la tayeeyo lana kordhiyo safaaradaha iyo wakiilada aynu ku leenahay dibadda. Saddex, in albaab kasta la garaaco
sidii aynu aqoonsi caalamka uga heli lahayn. Afar, waa in la dardargeliyaa xidhiirka dhow oo aynu la yeelan lahayn baarlamaanka Soomaaliland, baarlamaanka adduunka, si loo kordhiyo dadaalka ictiraaf raadinta. In la xoojiyo xidhiirka ganacsi ee aynu dunida la leenahay, siiba xoolaha, beeyada iyo kalluumaysiga. In hay-adaha caalamka ee UN ta international NGO ama local NGO ay warbixin saddex biloodla ah u soo gudbiyaan wasaaradda qorsheynta, isla markaana wasaaraduhu u soo gudbiyaan guddiga siyaasadda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee golaha guurtida. In loo midoobo oo si mug leh dhammaan shacbiga Soomaaliland, asxaabta, siyaasadda, baarlamaanka dalka, sidii kor loogu qaadi lahaa loona xoojin lahaa qadiyadda ictiraaf raadinta Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.